hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa agab dhanka waxbarashada ah ka saaciday gudoonsiisay ardayda dufcada labaad ee deeqda waxbarasho ee shirkadda Hormuud. Munaasabadda ardayda lagu gudoonsiinayay agabkan oo ah laptopyo loogu talagalay ardayda fursadaha u helay barnaamijka deeqda waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu qabtay xarunta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 30 arday oo wax ka barata 11 jaamacadood ee dalka ayaa nasiib u helay in la siiyo agabkan oo ay bixisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiye ku xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ardayda lagu gudoonsiinayay agabkan waxbarasho, ayaa ka hadlay deeqda waxbarasho ay Hormuud Salaam Foundation siisay ardayda maanta la gudoonsiiyay laptopyada. Hormuud Salaam Foundation waa markii labaad arday ay ka bixinayso deeq waxbarasho. Ardadaasoo maaragtay soo maray nidaamka imtixaanaadka, kadibna jaamacadkii galay. Intaas kadib Hormuud Salaam waxay sameysaa arday walba markii laga bixiso fiiga waxbarashada in laptop la siiyo. Marka maanta waa maalintii maaragtay runtii laptopka. Marka waxaan rajeynaynaa marka in ardayda iyo waalidiintaba ay maaragtay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo runtii Hormuud Salaam Foundation ay ugu talagashay in bulshada gaar ahaan aqoonyahanka ee runtii ay maaragtay ku horumariso. Saa la socotaanna 2 sano ayuu maaragtay hadda barnaamijkan marayaa. Jaamacado ilaa 11 ah ayaa runtii ka faa'iidaystay oo arday gaaraysa 60 arday yacnii qaybsaday oo maaragtay nasiib u helay inay ardaas ay dhigtaan. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdullaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay in deeqda waxbarasho loogu talagalay in loo soo saaro dadkii dalkan mustaqbalka wax u tari lahaa, waxa uuna kula dardaarmay ardaydan in waqtigooda iyo nasiibkooda ay ka faa'iidaystaan oo ay ka natiijo keenaan waxbarashadooda. Ardaydan waxay imtixaankii galeen bishii August ee sanadkan. Waxaan imtixaanka u fadhiistay arday ku dhow ilaa 400 oo arday. Sodonkii arday ee igu sarreysay ama u kormartay ayaa ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom ayagoo bara doona takhasusaad kala duwan. Haatanna iska diiwaangeliyey dhammaan jaamacadaha iyo kulladihii ay doorteen. Maanta waxaan u qabannay munaasabadan aan ku gudoonsiinay ardaygiiba laptop cusub oo u isticmaali doono inuu kaalmeysto waxbarashadiisa intii waxbarashada socoto. Sidoo kale munaasabad waxaa nagala soo qayb galay dhammaan waalidiinta ardayda dufcada labaad deeqda waxbarasho ee shirkadda Hormuud Telecom. Annagoo u jeedinay dardaaran iyo mataqaanaa inay ku dadaalaan waxbarashadooda, isla markaasna u rajaynayno mustaqbal wanaagsan iyo guul insha Allah. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardaydii heshay agabkan waxbarasho ayaa ka mahadceliyey fursadan ay siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyagoo tilmaamay in ay dhammaystiran tahay habsami u socodka waxbarashadooda. Magacayga ah Bahja Maxamed Axmed, oo ka mid ah ardayda ku guuleysatay Hormuud Salaam Foundation oo maanta halkan nalagu wacay in nala gudoomsiiyo laptops jaamacadda dhigtana waa ummadda kuliyadda Islamic Studies ama Shariica. Marka labaad, waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo aad iyo aad nooga caawisay dhan kasta, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin, waxaana maanta ay nu gudoonsiisay hadiyad aad u qaali ah oo ah laptopkaasoo naga caawin kara dhan kasta iyo waxbarashada oo aan inta badan waxbarashadii oo naga damaanad qaatay, gaar ahaan waxbarasho dhan kasta oo dhanka ah jaamacadda. Marka laptopkan wuxuu naga caawin karaa dhan kasta. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leeyahay Allah idinla garab galo. Jazakallahu khayra jaza. Magacaygu waa Yuusuf Cali Cabdulkariim, waxaana ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Almaas. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqu faadiru samaawaat wal ard, oo maanta waxbarashadan oo nu nimceeyey oo nimcadiisa maanta ku naaloonayno. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation oo hore noo siisay minxo waxbarasho, sidoo kale maantana gudoonsiisay laptopyo qaali ah. Waxaan u mahadcelinayaa Hormuud
aad iyo aad ayaa u mahadsantiin aan leeyahay run ahaantii laptopyadan faa'iidooyin badan ayaynu leeyihiin nolosheenoo dhan marka loo fiiriyo dhinaca waxbarashada arday ka ahaana faa'iidooyin badan ayaynu leeyihiin khaasatan markii wax la diyaarinayo oo kale in wax la diyaariyo sidoo kale in wax lagu keydsado waxbarashadii xogtii sidoo kale internetka ku xiratid oo dhinac ijaabigii positive-ka ah ka raasatid Hormuud Salaam Foundation ugu dambeynta waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii horumariyaan barnaamijyadan ardayda Soomaaliyeed ay ugu faa'iideynayaan waana mahadsantiin Ilaahay baa horta mahadda iska leh dadka muslimiinta ay markay meel isugu yimaadaan waxa la rabaa inay Ilaahay ku mahadiyaan dabeedna waxa la rabaa inay Rasuulkiisa ku salliyaan sallallahu calayhi wasallam ka bacdina ay amuri ayagu ay lahaayeen ay u baxaan marka koowaad waxaan ka mahadcelinaynaa aniga horta waxa la yiraahdaa Cabdiqaadir Taali Axmed baa la yiraahdaa waxaan ka socdaa ardaygaas gadaashiina taagan oo Yacquub Cabdiqaadir Taali la yiraahdaa waana biisahay saasan uga soo qayb galay casuumaadana la iga yeeray marka koowaad waxaan horta ka mahadcelinayaa Alleena abuurtay mahad dhamaanteed ka bacdina waxaan ka mahadcelinayaa casuumaadda iyo qaabka u dhacday iyo shirkadan sida ay isku taxalujisay ama ay isu xilqaantay waxa fiicnaan lahayd horta aan is leeyahay in dadku ay fahmaan ujeedka iyo nidaamka iyo fakarka ka dambeeya in dadka wax la baro horta waxaan ka hambalyeynaynaa insha allahu tacaala shirkadan iyo waxa ka soo shaqeeyay shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo kusoo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso lacagtiina way dirsantay bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE